dhammaan dadka ku waxyeeloobay ee dadkooda ku waayay qaraxyada argagixisada iyo dulmigooda ilmahooda waxbarashadooda mas-uuliyad annagana saaran waaye. Waa qaadanay, waa qaadanaynaa, lacag wax kuma baranayaan, annaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayna insha allah tacaala haddii ilaahay yiraahdo. Marka horeeto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa midowga ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo guddoomiyahooda Dr. Biday iyo maamulada iyo dhammaan dadka bahda waxbarashada ka shaqeeyo, ardayda Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed ee u joojiyey howlihii caadiga ahaa oo ay qaban jireen si ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ah ee ay beegsadeen argagixisada khawaarijta ah. Waxaan leenahay haddii ay kuwa yar shaqadoodu noqotay inay dhiigga dadka daadiyaan oo ay ku raaxaystaan oo ay sharaf u maleeyaan oo ay dadnimo u maleeyaan inay dhiigga daadiyeen, waxaan leenahay kumannaan gabdhaha iyo wiilasha hortiida ka muuqda oo ka mid ah oo diyaar u ah inay dhiiggooda bixiyaan, oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u huraan wax allaale iyo wixii suuragala ee gacantooda ku jiro. Waxaanu leenahay ha isdaalinina, waqtiga ha iska luminina, maalmihiinni waa soo dhammaadeen, annaga ayaa idinka tiro badan, dadka Soomaaliyeeda idinka tiro badan, ardaydaa ka tiro badan, macallimiintaa ka tiro badan, sidaasna marna kuma dhacayso in la joojiyo howlaha dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed dib loogu dhisaayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waalidiinta iyo ardayda, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka jaamacadaha, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha iyo guddoonka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo kaalin wax ku oola ka qaatay inay gurmadka ay ka qayb galaan, howlaha kalena u istaajiyaan. Shalayto waxa aan joogay xarunta gurmadka degdega ah, waxaa ka howlgelayay ardaydii Soomaaliyeed ee dhiganaysay jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan doonayaa fariinteyda inaan ku sii adkeeyo dhibka dalkeenna haysto waxaa sabab u ah aqoon darrida dadkeenna lagu maskax xabaabinayo wax aanan jirin oo khalad ah. Iskoolladeenna dadka waxaa lagu baraa diinta Islaamka, waxaa lagu baraa tarbiyada Islaamka, waxaa lagu baraa Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu baraa wax kasta oo akhlaaq wanaagsana oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ay qiimo u yeelanayso. Kuwa waxaa ka soo horjeeda ee doonaya dadkeenna inuu jahli ku noolaado oo gabadha masaakiinta ah iyo waalidka miskiinka ah ee u dhibtooda siduu ilmahooda wax u bari lahaa oo qaarkood jidadka ay ku gadaan waxyaabo yaryar iyo hilib iyo noloshooda kuwa beegsanayo, waxaad ogaanaysaan waxay la dirirayaan waa nolosha. Ilaahay agtiisana kama qorno, saxna ma aha, ajirna kama helayaan, laakiin waxaa ajirkiiyo wanaagga helayo kuwa waxa wanaagsan qabtay baa helayo. Aakhira markii la isugu yimaadana dhiigga dadka masaakiinta ee qoorta wuxuu u gelayaa kuwa dhiigga daadiyey, wuxuu qoorta u gelayaa kuwa ku kaalmeeyey dhiigga in la daadiyo, wuxuu qoorta u gelayaa kuwa ka cabsooda oo daciifka ah oo xoolahooda ku bixinayo in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee laa ilaaha illallah muxammadun rasuulullah la helo. Nimanka argagixisada ee khawaarijta ee aad arkaysaan ilmahooda waxbarashay u dirsadaan, ilmahooda dibadahay u dirsadaan, ilmahooda jaamacaday geystaan, ilmahooda nolol kale ayay rabaan inay ku noolaadaan, annagana inaan kala cararno oo daciif noqonno oo wax baran waayno oo isu kaalmeyn waayno oon wax qaban waayna ayay maanka ku hayaan. Taas miyay suuragelaysaa? Gabdhaheennaa ku filan inay maya yidhaahdaan, wiilasheennaa ku filan inay maya yidhaahdaan, macallimiinteennaa ku filan inay maya yidhaahdaan. Aad iyo aad ayaan u rajaynayaa inaynu dhaqso uga guulaysan doonno muddo yar kadibna innagoo kulligeen wada faraxsan oo dalkeenna dhisanayno oo ajnebi aanu talo nagu lahayn oo cid kale aanay talo nagu lahayn
وأرجعحسان وطلن ولهن أيين وقارينا إن شاء الله تعالى وحن آدوا بقادين يا دخاتير الصوماليات إيه هبين يمالن بأسو جدي صدق هذا مع الموت إيه لفصحي أرضيدو معناه هذا ما هين لفصحي معناه هذا وحوي إنه يأهل بنانادان قرمت كدت كإن يأهل بنانادان قرمت كديق إن لبحيو دت كلا داويو تاكلين عيدا تاكلين عنتو يتاكلين داو يتاكلين بيودتك إن لا جار إسبتال هذا كجرو سيدو كلات إن لا يقيب قاتو إن لا يقيب قاتو تاكلين تدقاله دتك سومندو استاجين إن كت تاكليان دتك دبك أو جاري وحن مركل هل كان كبلن قاضيا إن فليو أمركي مدحوينها جمهورية الفدرال كسوماليا رمان دتك كو حيلو بي dadkood ku waayay arqaraxyada argagixisada iyo dulmigooda ilmahooda wax barashadooda mas'uuliyad anaga na saaran waayay waa qaadanayna lacag wax kuma baranayaan anaga ayaa mas'uuliyadaas qaadanayna insha Allah ta'ala hadii Ilaahay raasho aad iyo aad u mahadsantihiin hawshan asaasi noogu soconaysa saddexda maalmood ee soo socotana gurmadka waa wadeyna aadi aadan marka la ardayda jaamacadaha iyo dadka dhigooda horay aan ugu mahadcelinayaa aadi aad u mahadsantiin gudaagaasimaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta isbitaal madina dhakhaatiirta u soo jeedeyna waxaan rajaynayaa inay guul ka gaaraan oo maanta waxa la ii sheegay in dhaawac qaar ka mid ah shalay ay bixeen maantana qaar ay bixeen marka insha Allah waan guuleysanaynaa hadii Ilaahay yiraado aadi aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh